Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aan ah oo ku saabsan doorashadu xilliga ay dhacayso. Ilaa iyo hadda, danleyda siyaasadeed way isku maandhaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo horjeeda dhammaan musharaxiinta guddiga doorashada ee dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay magacaabeen. Maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, weli waa ay diidan yihiin inay xubnihii ku matali lahaa soo magacaabaan. Waxay ku eedeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka baxday heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dowladdu arrintaas iyadaa waa ay diiday. Dhowaan ayay ahayd markii hal meel ay kasoo wada muuqdeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in la sii wadi doono arrimaha doorashada. Maanta ayay ahayd markii loo xilsaaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in uu hawadiyo arrimaha doorashooyinka. Intaas oo dhan iyadoo taagan tahay, haddana waxaa jirta diidmo ka imanaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha musharaxiinta iyo weliba cid kasta oo u hanqaltaagaysa arrimaha siyaasadeed. Kadib markii ay Soomaalidii wax isku raaci weyday, waxaa bayaan soo saaray beesha caalamka, kaasi oo ay kula hadlayaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto guud ahaan danleyda siyaasadeed. Baaqaasi oo u dhacay sida tan: waxaan ugu baaqaynaa saamilayda siyaasadeed ee sare inay muujiyaan hoggaan, iyadoo la tixgelinayo danta ummadda, iyo in ay si dhaqso leh u xalliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta, iyadoo loo marayo isu tanaasul si loo sii gudagalo geedi socodka doorashada oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021. Ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ama abuuritaanka hannaan kale ama mid barbar socda. Waxaa loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaro hirgelinta heshiiskaas, si loo xalliyo kalsoonina loogu abuuro guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, doorashadana iyo hannaanka wax loo qabanaya ay u noqdaan kuwo la isku waafaqsan yahay, geedi socodkana loogu wada kalsoonaado. Tani waa in ay la jaanqaado ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibadu waxay soo dhaweynayaan dadaallo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xalliyo arrimaha taagan, looguna soo gebagabeeyo isfaham la'aanta ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo dadka u hanqaltaagaya arrimaha doorashada. Doorashadu waxa kaliya ay ku dhici karto waa isfaham, iyo in dhinacyadaasi ay isku soo dhawaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa sheegay in ay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30%, taasi oo lagu heshiiyey laguna soo qaaday shirkii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Saaxiibada caalamku waxay mar kaleeto ku celinayaan in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshada aan la aqbali karin. Waxay sidoo kaleeto carabka ku adkeynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan, kaasi oo musharaxiinta ay awoodaan in ay si nabad ah ku soo bandhigaan aragtiyadooda, isla markaana ay warbaahintu awood u leedahay in ay ku shaqeyso xayiraad la'aan, iyaga oo ka soo warrami kara cid kasta iyo weliba meel kasta oo ay uga baahdaan warbixinadooda. Qoraalka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, waddanka Belgium, waddanka Canada, waddanka Denmark, waddanka Masar, waddanka Ethiopia, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka, qaramada midoobay, iyo dowlado kaleeto, kuwaasi oo dhammaantood sida ay sheegeen ka walaacsan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sida xilliga wax loo wado. Saamilayda siyaasadeed ee Soomaalida hayaan ilaa iyo hadda wax heshiis haba yaraatee ka gaarin xaaladda guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Taasi waxa ay muujisay ama ay keentay in beesha caalamku ay soo farageliso ayna ka hadasho arrimahan.
waxay siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku noqonaysaa arrintani mid dhibaato ah, sababtuna waxay tahay inay danahoodii ka heshiin laayihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa inay diyaar u tahay qabashada doorasho. Mucaaradkuna waxay ku celcelinayaan in doorashada ay diyaar u yihiin laakiin khaladaadka jira la saxo. Labadoodaba waxaa ka dhex taagan ismariwaa iyo ismaandhaaf ku aadan heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, guddiga doorashada ee xilligan jira, iyo weliba qodobo kaleeto oo bulshada aan loo soo bandhigaynin oo hoose oo ay ugu muhiimsan tahay qof walba in uu doonayo qanaacan naftiisa iyo sidii uu isagu sadbursi ku heli lahaa, taasi oo bulshada Soomaaliyeed xaaladda ay maanta ku jirta aan ka saari karin. Taladu waxay hortaalaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax ka qaban karta tabashooyinka iyo arrimaha taagan iyo ismaandhaafka ka taagan siyaasadda Soomaaliya iyo in la qabto doorasho loo wada dhan yahay oo la isku raacsan yahay 2020.